abiye labaatankii bishii juun sanadkii 2017ka abdikariim makhtal maxamuud axmed oo 23 jir ah waxa uu hor yimid maxkamad milatari oo ku taalla magaalada muqdisho waxaana lagu xukumay 20 sano oo xariga dembiga lagu helay waxa uu ka koobnaa 3 qodob waa tan hore inuu wax u basaasiyo waddan shisheeye oo u soo diray dalka soomaaliya si uu u fuliyo falalidda ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka soomaaliyeed waxaa kaloo lagu helay dembiyada kale ah iskuday dil iyo horkicid dembi isagoo abaabulay in la dilo 3 shaqsi oo ku noolaa magaalada muqdisho cabdikariim makhtal maxamuud axmed waxa uu sirqool kan bilaabay bishii maars oo 3 bilood ka hor xilliga ay dhacayso maxkamadeyntaasi 2 bishii abriilna waxa uu isku dayay inuu dilo kan ugu horeeya ee 3 shaqsi oo bartilmaameed u ahaa xuseen yuusuf faarax waxa uu ahaa 3 qof ee uu bartilmaameedsanayay kan ugu horeeya 4 nin baa waxay ii timid baabuur bay igu riday soolad iyo 2 qori baa la igu qabtay raggaasi soo kaxaystay waxay ka bixiyeen dharkiisii iyagoo kadibna rasaas la dhacay dharkii kadibna waxay ku daadiyeen dhiig ka yimid neef ari ah oo la gowracay waxayna dharkii u keeneen cabdikariim makhtal maxamuud axmed oo ka soo haray inkastoo uu shirqoolka soo mareegay waxaana ay weydiisteen lacagtii uu ballan qaaday oo ahayd $15,000 waxaa kaloo ay ka codsadeen inuu la hadal siiyo sirdoonka dowlad deriska ah oo soo amray in dilkaasi la fuliyo si ay ugu sheegaan mas-uulkii u qaabilsanaa in dilkii uu meel maray cabdikariim maxamuud axmed makhtal oo aaminsanaa in la dilay ninkii bartilmaameedka u ahaa xuseen yuusuf faarax ayaa la hadlay sargaalkii amarka soo bixiyey markii aniga insaas ahaayo sawirkii layga qaaday oo sawirkii dantii laga lahaa laga qofsaday baa la celiyey waxaa la yidhi waan ku iisanay $15,000 baan ku siisan $15,000 hase yeeshee intii uu shirqoolkani socday waxaa codadka iyo howlgalkaba duubayey laamaha amniga ee soomaaliya halkaasina waxaa ku buuxsamay uruurintii caddeymaha maxkamadda iyo sirdoonka soomaaliya ay samaynayeen waxaa cabdikariim maxamuud makhtal aanu ogeyn in askarta uu ka filayay inay shirqoolka fuliyaan ay wargeliyeen sirdoonka soomaaliya ayna la wadaageen shirqoolka bilow ilaa dhammaad ilaa ay maxkamaddu ka caddaynayso in dilkaasi uu dhab ka ahaa maxkamaddu waxay kaloo ogaatay in qorshahaasi ay soo maleegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka etoobiya gaar ahaan gobolka ismaamulka soomaalida 3 shaqsi ee la bartilmaameedsanayay waxay ka tirsanaayeen ururka o n f waxayna kala ahaayeen xuseen yuusuf faarax oo goor dhowaad codkiisa maqasheen maxamuud sooc iyo qofka 3aad oo ahaa cabdikariim muuse qalbidhagax cabdikariim muuse qalbidhagax waxaa soo dayntiisa dhowaan kadib uu waraysi khaasa oo uu siiyey barnaamijka galka baarista uu kaga hadlay dhacdadaasi waxaana uu ii sheegay in xilliga shirqoolkaasi la maleegay ay heli jireen hanjabaado dil ah oo kasoo gaarayay etoobiya sirdoonka suubiya iyo qolya iskaashanaha ayaa idin dabdaba socda baa nala dhihi jiray digniintaasi noocee bay ahayd ma waa idin dilaynaa mise qaab kale ahayd maxay ahayd ma laydin sheegay waxay ahayd 180 waa idin dilahayaaba ahayd mararka qaarkood waan maqli jirnay qofkii ay suuragal tahay in la qabto laakiin waxay u badnayd in nala laynahayo arintaas ubadan baan isku gaari jiray dowladda etoobiya federaalka mise maamulka soomaalida mise labadabay ka imanaysay intaba dhammaan waxay ii sheegeen qolada gacanta igu haysay inay in badan ay raadinayeen ay daba socdeen cod badanna inay isticmaaleen dhowr jeer tiro badan ba iyagu dhaceen mararka qaarkood meelo laygu soo sheegay inay tagtageen jalada hoteelada hoteelaad fariisan jirta waan helay maqaayada iska shaahi jirtay waan helay waxaasoo kale a way dhaheen mar waxay dhaheen ugu dambeys xaafadaana xaafadaa degantahay baan soo helay bay igu dhaheen kasoo meeshay dhaheen xaafadaada waan kusoo aragnay aanan deganin cabdikariim muuse qalbidhagax waxa uu aaminsan yahay in sirdoonka soomaaliya iyo hanaanka garsoorkuba ay shaqo ammaan leh qabteen si ay kiiskaasi uga salgaaraan sirdoonku soomaalidu saas way fariishiriyeen khayrlaaji marka bishii ficilkaas geystay watay dhibaatada shirqoolkaas maxkamadda la saaray xukunba ku dhacay inahaas waxay ahayd intii shaqo fiican ay qabteen oo lagu ammaanay kiiskan ayaa barnaamijka galka baarista waxa uu kala xiriiray mas-uuliyiinta ismaamulka soomaalida etoobiya khadar cabdi ismaaciil waa madaxa xarunta dhexe ee xisbiga shacbiga soomaalida etoobiya in muddo ahna waxa uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan maamulka gobolka xaqiiqatan xogtaas ma hayo balse haddii ilaahay idhaaho hay-adaha ay khusayso ama goobaha ay khusayso intaan weydiiyo haddii ilaahay idhaaho wixii jawaaba waan ku siin karaa laakiin xogtaas hadda aniga way igu cusub tahay waya haddii ay dhab noqoto maxaa talaabood qaadi kartaan kolayto xaqiiqatan waxa ay u baahan tahay
qofka waxa ay ka jiray iyo inayna jirin iyo inayna jirto in la ogaado. Marka hadda kuma degdegi karo oo kuma dhihi karo sababtoo ah maba ugi xogtaas oo ma hayo. Talaabadaasaan ku eegaynaa ama talaabadaasaan qaadaynaa mid aan ku dhihi karo saacadan hadda ma aha. Maxaa haddaba caadiyan waajib ah ee saaran dowlad marka dowlad kale isku daydo inay falkaasi ka fuliso waddankeeda? ma jiraan qaynuuno caalami ah oo diblomaasiyadeed oo ka degan? ma jiraan shuruuc caalami ah iyo kuwo laba geesood ah oo lagu xadgudbay? su'aalahaasi waxaan hor dhigay garyaqaan Cabdulwaaxid Cusmaan Qalinle oo ku nool gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. waxaan anigu marka hore sheegayaa kiiskan hadda aad weydiisay lama socdo aniga faahfaahintiisa. hadalkaygana ma aha hadal si gaara aan kiiskan ugaga hadlayo, laakiin si guud baan uga hadlayaa. markii faldambiyeed noocaas oo kaliya dhaco, laba arrimood baa laga fiiriyaa. faldambiyeedkan qofkan ajnabiga geystay ma qof shaqsi ahaan u geystayba oo shaqsi ahaan isagu dembigan u galay, mise waxa ka dambeeya dowlad oo xaqiijin karaa inay dowladi ka dambeyso? haddii qofku uu shaqsi ahaan u galay, inta badan dowladuhu waxay leeyihiin wax loo yaqaan extradition treaties iyo baa jira ama agreements, waxaa jira heshiisyo dhigaya in la isweydaarsado dadka eedeysanayaasha ah ee ay dowladuhu kala qabaan, heshiisyo dowlad hadkooda ay saxiixdaan baa jira. marka haddii faldambiyeedku shaqsi yahay waa noocaas, haddii la ogaado inay dowladi ka dambeysay oo cadimaheeda la helo, dowladuhu inta badan waxay xaq u yihiin markaa inay dowladda faldambiyeedka laga dhex sameeyey dhexdeeda, sida Soomaaliya oo kale masalan, arrintan haddaad sheegayso oo kale, in ay arrintaa ka mudaharaado mudaharaad diblomaasi ah ay samayso oo ay arrintaa dacwad iyo cabasho rasmi ah dowladda kale u gudbiso. dowladu markaa waxay sameeyaan ciqaab diblomaasiyadeed oo ay ka mid tahay in daljirayaasha ama ambaasadorada waddankaasi laga eriyo dalka ayaa dhacda. waxaa dhacda sidoo kale in dowladuhu ay isla tagaan maxkamadaha gobollada ka jira regionka Afrika oo kale ama United Nationska ama maxkamadaha caalamiga ah, in dowladaha qaarkood ay xayiraad ama ciqaab xagga dhaqaalaha ay soo rogaan. waxaa jira arrimo fara badan oo dowladuhu ay ku kacaan, laakiin waxaa la ogyahay markii arrimaha sirdoonka gaar ahaan la xiriira, dembiyada noocaasi aad bay u adag yihiin in la caddeeyo oo waa arrimo siyaasadaysan weyn. dowladuhuna inta badan waxay ku xalligaan xaal mastuur, waana arrimo runtii dowladuhu aanay u dulqaadanin in faragelin toosa inta lagu sameeyo dalkooda faldambiyeedyo laga fuliyo dhulkooda laga fuliyo. waa arrimo xasaasi ah oo dowladuhu aad iyo aad bay arrimahaas uga fiiriya. maxaa haddaba dowladda Soomaaliya ay ka qabatay cadeymaha maxkamadda ee ahaa in sirdoonka Itoobiya ay isku dayeen inay dilaan xubno ka tirsan ururka ONLF bil kadib markii uu dhacay xukunka Cabdikariim Makhtal Maxamuud Axmed? waxaa dowladda Itoobiya ay sii daysay maxaabiis Soomaali ah oo tiradoodu dhan tahay 414. haddaba sii daynta maxaabiistaas xiriir miyay la lahayd xukunka Cabdikariim Makhtal Maxamuud? haddaba dowladda Soomaaliya iyo waxay ka qabatay kiiskan waxaan wax ka weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. ninka iyo sharcigiisa iyo xuduudiisa iyo maaragtay hadda maxkamadba go-aankeeda loo go-aamisay ee aduguna waa sheegtay xukunkeenu dhacay, laakiin waxaan ku sheegayaa maxaabiista lasoo daayey inaysan xiriir la lahayn gorgortan kaleetatoona Itoobiya keliya maaha. maxaabiis waxaa laga soo celiyey maxaa la yihahdaa India, waxaa laga soo celiyey Itoobiya saa aduguba sheegtay. waxaa dad Soomaali oo ku dhiban maxaa la yihahdaa laga soo celiyey Libya. hadda waxaa socda hadda aan isla hadlayno, waxaa jira diblomaasiyiin Soomaaliya oo ku hawlan soo daynta maxaa la yihahdaa dad Soomaaliyeed oo ku xiran Cumaan, dad Soomaaliyeed oo ku xiran Iiraan, kuwa ku xiran xuduudaha maaragtay maxaa la yihahdaa Tanzania iyo Gambia. marka safaaradaheena dadka jooga iyo diblomaasiyiinteena arrintaasay ku hawlan yihiin. marka soo celinta dadka Soomaali xasiina ku jira waxay kamid tahay iyo karaameynta iyo u doodidda qofkii Soomaaliya ee soo celinta waxay kamid tahay maxaa la yihahdaa fakarka xukuumadda. marka wax cabasho ama protestya ama ood ka samayseen dhacdadaas may jirtay? dhacdaday walaal
dhacdada ninka la xukumay sanadkii hore June 22-keedii 2017 ninka hadaan ku sheegay lagu xukumay lagu helay inuu doonayo inuu dil ka geysto Muqdisho hadii laga sameeyo cabashooyinka diblomaasiyadda waa kuwo ku ekaala janarada diblomaatiga garan. Laakiin sirdoonka Itoobiya kama harin keeska raggaasi, waxaana la soo gaaray bishii August ee sanadkii aynu soo dhaafnay, markaasi oo dawladda Soomaaliya cadaadis ha uga yimaada dhinaca Itoobiya ama iyaduba iskeeda ha u go'aansatee ay dawladda Itoobiya ku wareejisay mid ka mid ah baanduuliyaasha ururka ONLF Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax oo bilayar ka hor ka badbaaday shirqoolka sirdoonka Itoobiya ay maleegeen. Wareysiga khaaska ah ee Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax uu siiyey barnaamijkan galka baarista waxa markii ugu horeysay uu si qoto dheer u faahfaahinayaa sida ay u dhacday qabashadiisa iyo sidii loogu gudbiyay dawladda Itoobiya. Habeenku waa 4/23 bishii August 2017 waa xilli fiida. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ka socda maamul goboleedka Galmudug ayaa galay hoteel ku yaalla koonfurta magaalada Gaalkacyo. Cabashadaydii qaabkaasi ku bilaabatay. Ciidamadaasi markii ay qabteen bartilmaameedkooda waxay ku xireen qol madow. Su'aalaha ay weydiiyeenna waa ay koobnaayeen. Way kaxayeen meel ay deganayeen oo xabsiga oo dadku xidhi jiray bay geeyeen. Saddex habeen baan joogay. Kalkacyo saddexdii habeen ee lagu hayay wax lagu weydiiyey ma jiray. Sargaalka kusoo qabtay ma taqaana? Ma aqaano. Sargaalka soo qabtay waxa la weydiiyeyna oo aan magac ay ahayna ma jirin. Aba yaraatee. Magacaygan baa la weydiiyey, magacaygana umaana sheegin, toos umaana sheegin. Galabtii dambe habeenkii ay soo qabteen galabtii dambe inay ahayd baan u malaynayaa. Iyagoo magacayga sheegsheegayaan bannaanka ka maqlaaya hadal haynta magacayga bannaanka ka maqlaay. Laakiin intii la iiyey hebel hebel ma tahay ma aynan lagu bixin. Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax waxaa markiiba galay tuhun waxaana u weheliyey walwal sababtoo ah Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo ku yaalla Soomaaliya waxay ahaayeen meelo horey loogu qabtay xubno ka tirsan ururka ONLF xubnahaasi oo ku dambeeyey xabsiyada Itoobiya. Maalintii Jimcaha ee 26-kii bishii August xilli galab dheer ah waxaa loo sheegay Cabdikariim Qalbi Dhagax in garoonka la geynayo si diyaarad loo saaro. Mar waa uu farxay sababtoo ah raggii isaga ka horreeyey laguma qaadi jirin diyaarad. Ugu yaraan taasi waxay muujinaysaa in kiiskaygu uu gaaray madax iyo meel sare ayuu niyadda isugu dhisay. Haddana markiiba waxa uu garowsaday in diyaaraddu mar walba ula baydhi karto dhinaca Itoobiya. Walwalkaasi ayuu ku jiray ilaa daaqadda diyaaradda uu ka arkay xeebta magaalada Muqdisho. Walbahaar waan qabay waranay diyaaraddu dhinac kale u jiraysaa oo dhanka midig ay ka jiraysaa sigsigay kulaada. Laakiin markaan arkay meeshaan ka soo cagadhiganayna baddii bidhaanteedi markaan arkay aan gartay inaan ku soo dhowaanay xamar. Waa farxay aad baan u farxay dhowrkii habeen walaaxdii ahaana wuu iga baay anigoo indhahaygu toos u arkay ayaan baan isoo degay airportka oo garanahaya oo dadkii qaarkii garanaya baabuur baa lagu qaaday. Waxaa lagu xiray xabsiga lagu magacaabo baarista xisbiga ee Muqdisho. Welina Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax looma sheegin cidda uu xiran yahay iyo sababta loo haysto. Waxaa la soo gaaray maalintii afraad tan iyo intii la qabtay. Kabacdi xamaraa lagu keenay xamar waxma lagugu weydiiyeyada. Aniga qoladan xamar markii la ii keenay maalinta maxay ahayd galabtii dambuu sii wareegayay habeenkaas goor casarkiyaa tamay casarkiisii yaa meel layidhi waa baaritaan yaa la igeeyey xaal la iweydiyey keliya Qalbi Dhagax ma lagu yidhahdaa magaca maya baan ku yidhi magacaaga sheeg baa la yidhi Cabdi Muuse la yidhahdaa baan ku yidhi wixi kale ku daraan wuxuu ahaa qolamaa tahay yaad ka tahay caruurtaadu magacyo waxaas oo maas iyo maxaad ka shaqaysaa iyo waxyaaba saas kala. Qabiilkaaga ku weydiiyeen? Haa, mar walba su'aalaha igu soo noqonaya ku jiray qabiilkaagu muxuu yahay. Marka runtii ma jeclaysanayn inay dhahaan qabiilkaagu waa maxay yeelay haddii aan eedaysanahay waxaan dhowray in waxaan ku eedaysanahay ama waxa laygu tuunsan yahay in la weydiiyaan filayay. Laakiin magaca iyo marka soo la weydiiyo waxa ku xigaa waxa weeye qoladaas ayda ahayd arrintaas aad bay runtii igu ahayd arrin iyo cuntan weyday oo aanan fahmin oo aan ku yidhi mararka qaarkood qabiil dambi maaha iyo wax la isku eegeeyo wax kale maad weydiisaan maxaalintan. Marka markii ugu dambeysay inay ahayd baan u malaynayaa yaa nin wuxuu yidhi waxaa la sheegay inaasay gudeeyey kugeenka jihada ONLF maxaa ka jira arrintaasaa lagu haystaa. Waxaan ku yidhi ONLF nimadii dambi maaha waa urur iyo nimo
كرسونا ولا يقان جمدة ما فوله وحفيف فوله طلق اللي جاي يقان وصوم عليه مركا قرطة الدم دي ما هو طفو كتير سيني هاي لكن أنا جاي من كاشي ثاني ما فوله أنا